كمشن كدرو شو إنك قرن كسمال لنا يمان تكرا دري شقاليه يقاديد كي كشقين يي قايبين تا كارل كعود بحياشا قبل كتوغر يسيدو كلا قاديد كوعي قرين تا قايبين تا كارل كقبل كتوغر ومالين تا بريا سيحب سميه هوا بلا بندون تا قودة هم با ديگان دو هوسي ما دا قبل كتوغر هوشا كار قايبين تا ومدد توار عشا هكس عون اسا قبل كتوغر يا وحا قوبتو كاها قوبت لغو كلا دري يهول ودينا دا كشاقين يا قايبين تا كارل كقبل كتوغر كمشنر حسين عبد علي بدن سولين تا كمشن كدورشو إنك قبل كاتب در يكدق مدى مسؤولين تحسبية دا قارن كسومالي لان وقابل سن قايبين تاكارل كمسؤولين تاكا ما عادة برعو تليها قايب تابوليس كي قبل كاتب در وحنا وريد بها الكاسي كهلي قدوميها كمشي كدروشو إنك قبل كاتب در فرحان علمي عالم كمشينير حسين عبد علي بداني وغوريد بها الكاسي كهلي يا وحي كورمين تيرادا قوبها ايا لان سنادوق دا قاعد بحنتا دروشو إنك سومالي لان حنا ددوينها وقباقين إني سيحب سميها وقاتان كان فايدة استان وقتي كوبان مددا كار قادشة داها وحانو توقنا قبل كي طب دير سامعا دا برعو وحانو كوكالا ديرناي شغاليه كاشغين لها اما بقايبين لها كار كعود بحينتا قبل كا طب دير وكا كوبان ستيدي صدن قوبوت ستيد قوبوتو تدبا قوبوتو ستيد قوبوتو دوينة iyo 72 gobol oo degmada Burca saddex gobol oo degmada Buuxoodla fariintaas oo ay ku wajahan tahay in ay dadweynaha gobolka Togdheer qof kastaaba uu iska haadiriyo birto oo ay bisha tahay 12ka bisha 6aad 2023 oo aan maalin isniin ah inuu iska haadiriyo oo uu doonto goobtii uu iska diiwaan geliyay goobtaas oo uu yaalo kaarkiisii codbixinta waxa la kala diray oo la hawlgelinaya shaqaalaweyni ka shaqeyn lahaa goobaha kaar qaybinta oo sidoo gudoomiyuhu xusay 83 goobood shaqaalahaasi iyo gaadiidkii ay u dhameystiriyeen qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeen iyo kaararkii oo ay la socdaan ciidamada amniga ee ilaalinayay goobaha iyo qalabka laftiisaba ayaanu saaka halan ku kala dirnay waxa kale oo isagana garab socda dardargelinta wacyigelinta iyo in bulshada loo ogeysiiyo oo markasta lagu wacyigeliyo inay kaarkooda qaataan iyagana halkan waxaanu ka dirnay kooxii wacyigeliyayaasha iyo gawaadhidoodii oo mari doona dhammaan goobaha gobolka Togdheer reer Togdheer waxaan leeyahay waqtigii hore ee diiwaangelintu socotay shaqo fiican baad qabateen shaqadii fiican aad qabateen waxay ka soo baxday diiwaangelinta tirada diiwaangelinta ee gobolka imakana waxa ay noo hadhay in kaararka la qaato hadii aan kaararka la qaadan tacabkeenii hore ilaahay kama dhiga uu khasaaraya sidaa darteed waxaan ku boorinayaa dadweynaha iyo bulshada goobta ah ee gobolka Togdheer in kaarka la qaato kaarku waa xuquuqdaadii dastuuriga ahayd ee aad lahayd ee aad ku lahayd dalkan ee aad ku lahayd inaad kaga qayb qaadato u talinta masiirka ummadda isla markaana aad ku gaari lahayd waxa doonayso ee siyaasiga aad baad u mahadsan tihiin waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida ciidamada qaranka oo si hagar la'aan ah inta hawsh socotay noo garab taagan nala si shaqayn doonana oo ah heeganayaal nafurayaal markaste qarankan iyagoo aan wax buuran ku qaadan haddana naftooda u huraya marka waxaan leeyahay wax kale idin ma oran karno waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin dhammaantiin waxaan kale u mahadnaqayaa bara saabka iyo maayirka magaalada Burco oo iyaguna inta ay shaqadu socotay ama intaanu shaqada abaabulaynay inuu ku jirnay hawlgalka si fiican noola shaqeynay noola shaqeyn doona dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay hawlgalkan waan hambalyeynayaa waxa si gaar ah u hambalyeynayaa jaamacadda oo noo ah hoyga aanu ku jirno iyo halka aanu xarunta hawlgalka iyaga aanu ka kala direyno waxa aanu ku hawlgalaynaa ay tahay ardaydii iyo barbaartii Soomaaliland ee halkan ku hayeen
قدومي أشام عدنا له شوقة وحنلاقي قدومي وض مهاتن تاي سدى هجرلان تد نورش قيسي هول قل كني هول قل كهربا عد بعد ما سنتين وحنن الله بكرين قد ذا حسبي هذا أو يجون مركز ته كقاب قاضنا هي سدى يعاون لها إن كبيش كدورشون كقرن كا إسلام مركانا يكر شوقتين لها إن هبسم يسعد كهولها كاربحنتا يجنا وحنلاقي وض مهاتن halkaasii ka hadlay gudoomiye ku heenka jaamacadda Bro Umar Xiis taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo masuuliyiinta ka socday xisbiyada wadan iyo ciid oo halkaasii kala hadlay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer uguna baaqay inay soo dhaweeyaan hawlwadeenada ka socda kumashiga doorashooyinka ee bixinaya kaararka halkan inaannu ka baxinayno hawlwadeenadii qaybinta kaararka iyo kuwii wacyigelinta ee kumashiga doorashooyinka qaranka kalsooni badan baan ka qabnaa aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin ardayda jaamacadda Burco hawlaha doorashooyinka maanta waxaan ugu darayaa inay dulqaad muujiyaan oo duruufaha ka hor iman doona ay u dhabaradeeyaan dadweynahana waxaan kula talinayaa oo ku baraarujinayaa ama ku dhiirigelinayaa in ay qaataan kaararka kaarka codbixintu waa xuquuq dastuuriya oo qofku muwaadinku u leeyahay codayntuna waa maalinta kaliya ee qofka muwaadinka ama dadweynaha ay gacanta wax ku jiraan marka waxaan kula talinayaa inaad kaararka qaataan ciidanka waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idin saaran goob kasta oo la joogo mas-uuliyad gaar ah baa idin saaran oo aad ilaalinaysaan ammaanka iyo nabadgelyada goobtaas aan u xilsaarnay mas-uuliyad baana joogta oo aad la shaqayn doontaan tixgelin iyo akhlaaqad badan baan idinku dardaarayaa إن هذا موجسان إن هذا إلالسان وهذا حل سارنتهين وأمانك إيا إلالنت سراديق ذا إيا قلبك ماشي يالح إيا هول وذينا ذا ماشي كشقير إيا إتبا وحل إذن حسار إلى الأمانك وذا إلالسان إن أي حبسامي وصحبسامي وصحوته هول قبتك كاربعينتو إيا إلالنتو ذا إيا اسكو دبرتوك إن هذا إلالسان أيان دكوتر دار إيا هذه أدبان أقول مهندق إيا كوميشنكا inay tacab badan galiyeen kaarka lacag badanna galiyeen laba qodobaan maanta halkan gobolka Togdheer dadweynihiisa ugu baaqayaa kow waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay dhammaan shacabiga degan ama dadweynaha gobolka Togdheer inay 83 goobood iska xaadiriyaan salaada horeba si ay kaarkoodii ay xaq u lahaayeen ee dastuurku siiyey ay u qaataan waxaan leeyahay
مسؤول كيسو في عايز أحيانا ما تكيش سما ما شاء الله صحيح ما عزكش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها